عبدالغني يوسف فلان waxa soo saarteen riwaayad aad looga falceliyay وي oo astaamo kala duwan ay ka muuqanayeen. وي horta riwaayada ugu dambeysay maxaa uga jeeday? Ni horta dee riwaayadaha badan aanu waxna sameynaa waa wacyigelin. Dese u jeeday inaad guna aad u jeeday xasanow riwaayadaasi waxay ahayd riwaayada wacyigelin ah oo dhowr daqiiqo ugu talagalay dadka iyo ganacsatada iyo dowladda iyo mucaaradka iyo cid kastoo danaysa wadankiina u danayo ayaan ugu talagalay horta iyo soomaalida guud ahaanba. Marka wacyigelin baan uga jeednay. Hadda qaybta koowaad soo qaata waxaa ku jirtay nin xafiis iska fadhiyo mas-uulo iska hamaasinayo aan shaqaba qabanay ma dowladda uga jeeday inaan xafiisyadooda midba lagu qaban. Subxaanallah war horta badana gelinay xasan waa gasheen ma naan gelin xaggaan uga galay ma naan xataluunan ku jirtaan wani horta waxaan uga jeednay waxa weeye xasanow ninka hamaasanaya xafiiska fadhiya horta waa qof kastoo mas-uul ah ama xildhibaan ha ahaado amba wasiir ha ahaado amba madaxweyne ha ahaado amba xisbi mucaarada ha ahaado amba xisbi amba ahaado guddoomiye urur ama ahaado meel adigu xataa adigu ahaado haatid adigu inuu kulba meel mas-uul ka tahay waxa weeye waxaan uga jeednay nin aan xilkiisi gudanayn nin aan xilkiisi gudanayn ayuun baan uga jeednay qaybtaas. qaybtan kale ka waranay aad calooshu weyn tahay qaybtaasna waa qayb iyaduna haddii aad wada fahmaysayn oo ah dee qayb iyaduna ganacsatadii ka hadlaysa weliba ganacsatada oo dhan kamaana hadlaynay inta xun baanu ka hadlaynay waxaanu ka hadlaynay inta dhigmeeratada ah waxaanu ka hadlaynay inta dadka cunta inta iska daysa lacagtoodii bay dadka cunta waxaan uga jeedaa waxay dadka cuntaa yacni danyartii maanta lagu talagalay iminka maanta dee qof wax faa'iiday waxa ugu fiican qofka waa dadkiisa xusu celiya matala sixir bararka oo kale wax ka dhima oo garta maanta dadku ka faa'iiday inay kuwan yihiin oo maanta daraaddood u khasaaro laakiin waxaan dee anagu markaa uga jeednay ninka ganacsada caloosha weyn leeyaha mahayn nin dhigmiirata ah oo meesha qofku ka jilicsan yahay eeganaya oo markaa wixii keenaya ku qaaliyanayno ayaan uga jeednay. islaantan tiktok ta isticmaalaysa maxay? islaanta tiktok isticmaalaysana waxay ahayd iyaduna qudheedu dee waxay ahayd waa sidaad arkayseen waxay ahayd islaan inanteedi waaninayso badanaa maanta soomaalidii waxaa jira tiktok wax la yidhaahdo waxaa jira wax la yidhahdo youtube waxaa jira wax la yidhahdo oo si khaldan loo isticmaalo oo markaa islaan waxaad arkaysaa inanteedii waaninayso leedahay hooyo ilaah baan ku dhe islaan waxaa jirta inankeedii inanteedii igu xidhan muraayada iska qabsanaya anaa ku duubanaya samicadda iga baxana gelaya oo tiktokgeyga bejkeyga ku qarxinaya waayeelka jaqabsaday waayeelka jiifsadaba labadaba waanu kama tilnay halka waad ka ilaawaysaa waxaad soo raraysaa maanta waddankii waxa ka jira xumad wax la yidhaahdo baraasitimol jaban inoo soo iibi howlaha ka baxo asalaamu calaykum. Waa mashruuci aan isku ogeyn. Mashruuciga? Mashruuci aan isku ogeyn. Oo yaa diyaariyey? Waxa diyaariyey xukaynta. Yaa, xukaynta? Xukaynta diyaarisay? Awal qolo ma ahayd tagay? Dad ma garanay qolada? Ma garanays. Mas-uul kulankeena shirka goor ma qaba qaabiya? Kulankeena shirka? Keeni inagu kulankeeni? Waxaad qaban qaabisaa? Horta Manchester iyo Man United kulankeedi waa xilli ma dhe la gaari? Manchester iyo? Iyo maanti meel? Da mas-uul ciyaaraha daawa? Wallah. Haga ciyaaraha isma wanaagsan. Haddaba diyaari, keeni na diyaariyo. Diyaari habeen dambe, habeen dambe maaha. Anaa kusoo sheegiyo. Haddaba leeyahay. Koobka adduunka midba loo dhigan. Waa su'aal dacweyno
durka laga aba bis labo dabasha to hara dare mo darke laga warabsha watil man ladaho dakuma habone barkale ibalashe Paas maysa? Ah. Asan. Kabta soo saar. Yaa. Kabta. Waa ma saara kabta saa ku baalashe. Hello. Al kamar. Walaal dii warama. Alaa tii dibay ma ka soo baxday. Waa imisa faa'iidni? 2 milyan ah. Wala 2 milyan oo dollar ma waxba. war taas markay iska timaade waxa sameeyaysa shidaalka inaga daa shidaalkii shidaalkii inaga daa waa tan shidaalkii laga helay wadanka waa tan shidaal laga helay shidaalka suuqiisa u dhacay inaga daa kowdi tan mari shidaalka waa ka ilaaweysa waxa soo rareysa maanta wadankii waxa ka jira xumad wax la yiraahdo paracetamol jaban ino soo iibi iyo dawada xumada iraabka xumada oo jaban ween dul saareyna war ma daran ka faa'iideena waanu qaylanayna inaga qaal ka dhigayna taad halka hoos madow maray adeer waad madbado hayn madowanaya halka maray bal war umadeena dul saareyna inta dhimana umadana in ka faa'iideena ka bax waxa adigu shidaalkana inaga dee paracetamol iyo dawada xumada oo aad wala isticmaalaya marka iyaga dul saareyna dadkan xanuusan dul saareyna maanta waxaanu ka faa'iideena paracetamolsha Hey adeer war ayaga ku qaalisanayna ma cusub ka qabo iyaga inuu qaali ka dhigana qaali way adeer balash koomisa yaa waamisa ku shilina oo waa qaali yeesene de qaali shata boqol balaysta war shata boqol balaysta oo qaali ma qadigtan balashkii waxay ku shilin oo yaa haya war umada ka daaya qaaliga umada ka daaya umada qaalaha ka dhigina mad walanti wax dhigmira tan noqoteen waa ka daayo mad qaaliga ruuxadu ya haysta dahab kana barkanaya wixii sidaqi waayeen durdur oo may weeye waswaal daawayno mad hadalinayse kadu fankisa badku kada shadane ahadi dufan basaso mahad dhidika qaday hooy maxad noostajisa allah hooyo miyaga dadkin manta jooga ya jooga miyaga dadkin quruxda hooy jooga dad qurux baday dani hawleen allah hooy haade waxaan ku yidhi hawlaha ka baxo ho iga tub hooy naga daayo hooy TikTok soo diyo qofina hooy na qofayn ma tirnaaya qofayn baad taaytinaaya dugisu ma nolosheeda ka cuntay axsan laa iga tub maqan ku duugsi wayan dalkiisu ku dhaata haddii dadkiisi aaso dufan basaasay weeye halkii duxlo qadooni dad weynaha la weydiin